بسم الله الرحمن الرحيم. waxa idin la hadlaya danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jaamac Cabdullaahi Caydiid. maanta taariikhdu waa 3 bisha shanaad 2020 ama 3 bisha May 2020, waa maalin axad ah. fariinta waxaan u duubayaa dadka ku xaniban weli dalka Turkiga, dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay ku noqdaan Muqdisho ama Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kadib markii aan ogaanay ama ayna soo gaadheen cabashooyin badan oo diyaaraddii hore aynu dirnay, dad ay ka tagtay, dad waqtiga ka gaari waayey, dad markaa aan diyaar ahayn, annagoo tixgelinna duruufaha dadka haysta, Turkiga ka haysta, maadaama biilashii iyo noloshiina ay ka xaniban tahay, waxaanu doonanaa, oo codkan aan usoo duubay, in aanu dadka u baahan in ay noqdaan oo Muqdisho ku noqdaan. Muqdisho waxaan u leeyahay, diyaaraduhu meel kale ma tegi karaan, Muqdisho unbay tegi karaan. Dadka doonaya inay Muqdisho ku noqdaan, waxaanu doonanaa inaanu diiwaan gelino oo ogaano qof walba meeshu joogo, qofki diyaar ah, haduu tiket haysto iyo haduusan haysan, oo hadhow uu iibsan karo. Waxaanu ka sameynay websiteka safaaradda Turkiga, safaaraddeena Ankara inoogu taala, websitekeeda internetka ay ku leedahay. Waxaanu ka sameynay hal bog oo dadku iska diiwaan gelin karaan. Boga waxaan u bixinay boga daad guraynta Soomaalida Turkiga ku xaniban. Codkan aan duubayo ayaa lagu soo dirqori doonaa websiteka ciwaankiisa, gruubadana waa lagu soo diri doonaa. Waa ogeysiis weeye, website page-ku isaga fasiri doonaa, qofku af Soomaali baa ku qoran. Wuxuu iska diiwaangelinayaa qofku, qofki diyaar waa inuu Muqdisho ku noqdo. qofki tigir haysta bag ah oo Muqdisho ah, ama iibsan kara. De qofki aan iibsan karin waa arrin kale arrintiisu. Markaa dadka halkan iska diiwaangelinaya waa dadka iibsan kara tigirka, ee awoodi kara inay noqdaan. Hadhowna caafimaad mari kara marka diyaar la noqdo, diyaaraddu diyaar noqoto. Sida ku cad, markaad websiteka page-ka furtaan, qofka magaciisa dhammaystiran waa inuu geliyaa, saddexdiisa magaca iyo baasaboorka sida ugu qoran yahay, kadibna baasaboorkiisa nambarkiisa waa inuu geliyaa. Kadib haddii uu page-ku wuxuu weydiin doonaa hadduu haysto iqaamad ama waxaan ay af Turkiga lagu yiraahdo kimlik, wuxuu dooranayaa kimlik oo isagaaba marka hore iska sii dooran. Kadibna hoos wuxuu ku qorayaa kimligiisa nambarkiisa. hadduusan kimlik haysan oo uu fiise ku yimina, fiisaha intuu doorto meesha kimliga intuu ka bedelo fiise ayuu fiise ka dhigayaa, kadibna fiisaha nambarkiisa ku qorayaa. Kadib wuxuu qorayaa magaalada uu joogo, hadduu Ankara joogo, hadduu Istanbul joogo, hadduu Bursa joogo, hadduu meel kale joogo, magaalada uu joogo ku qorayaa. Kadibna wuxuu qorayaa telefoon nambarkiisa uu isticmaalayo, sababtoo isaga hadhow lagala soo xidhiidhayaa. Kadibna wuxuu ku qorayaa emailkiisa. Meesha ugu dambeysa waxaa ku qoran choose file, waxa weeye baasaboorkaaga, farta cas meesha ku qoran tahay, badhanka ka hooseeya baasaboorkaagaad ku dirasaa. Koobigiisa beeshka hore keliya ayaad ku soo dirasaa. Kadibna submit ama send baad oranaysaa. Waxaa badhanka ugu hooseeya ku qoran support ama help. Haddaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya 2 hawlwadeen oo safaaradda ka tirsan, magacyadooda iyo WhatsApp-yadooda. Maadaama hawlo kaloo safaaradda ay ku mashquulsan yihiin, wixii su-aal ah waxaad ku soo weydiin doontaan WhatsApp ahaan. Dadku haddii ay inoo gaadhaan tiro ku filan inaan diyaarad u qaban karno, safaaradda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay dadku markay isdiiwaan geliyaan, haddii tiro ku filan oo Turkish Airlines aan ku qancin karno ay gaadhaan, safaaraddeennu waxay diyaar u tahay
in Turkiga inoogu taalaa in ay abaabusho flight ama flight u baxa Muqdisho. Su-aalaha marka dadku is weydiin karaan, su-aalahaas waxaa ka mid ah diyaaraddu waa goormaa, dadku markiiba maskaxdooda kusoo dhici karta diyaaraddii weli diyaar ma aha, innagaa diyaarsananaa, waxayna diyaarintaasi ka bilaabmaysaa adigu inaad isdiiwaangelisid. Adigu markaad isdiiwaangelisid oo dadku tiro aanu ku qanacno ama Turkish Airlines ku qanacda ay gaadho, ayaa diyaaradda loo qalab qaadanayaa diyaarinteeda. Waana laydin soo sheegayaa, waxaana laydinkala soo xidhiidhayaa taleefoonada aada isku diiwaangelisaan websiteka safaaradda hadda aan idiin sharaxay. Qof kasta taleefonkiisa lagala soo hadlayaa. Waxaa la isweydiin karaa tigidh ma sii goostaa? Tigidh haddeer maba goosan karto, diyaaradda tigidhkeeda waa xidhan yahay. Diyaaraddu marka ayna ogolaato ee aynu la heshiino, unbay fursad ina siin doontaa aynu tigidh ku goosano. Marka qofkii haystaana ha haysto, hadhow buu bedelan doonaa. Qofkii aan haysanna ha u diyaar garoobo oo hadhowsan karkaba ku noqonin. Marka la furo tigidhadeeda in la iibsado, marka usii diyaar garow, hadda tigidh ma furna. Caafimaadka ma sii maraa? Anagu waxaan ku dadaalaynaa anagu cashar ka baraana diyaaraddii hore inaanu waqti siino dadku ay caafimaadka ku maraan, sababtoo hadda haddii aan idhahno caafimaad mara, ma garan doono waqtigay noqon doonto, hadday 2 asbuuc kadib noqon doonto, hadday asbuuc kadib noqon doonto. Marka caafimaadka aad maanta martay, hadhow ma lagaa yeelayaa inaad ku dhooftid? Marka taasna waxaan ku talinaynaa, kolle waxaan ku dadaalnaa inaan hadhow waqti idin siino. Ribootkayga sidaan maalinta hore usoo diray, WhatsApp ma kusoo diri karaa, email ma kusoo diri karaa, tigidhka ma soo dira? Maya, waxaa mahadeer lagaa rabaa oo keliya bejka keliya inaad iska diiwaangelisid. Macluumaadka lagugu weydiinayo bejka keliya unbaa iminka lagu weydiiyey. Haddii aad website qof kale WhatsAppkiisa ku dirtid, ama safiir ha ahaado ama safaaradda ha ka shaqeeyo, aad qof aad garanaysid, ogow ismaad diiwaangelinay. Waan ku soo celinayaa, waxba meel kale ha ku mashquulin. Waxaad samaysaa websiteka iska diiwaangeli keliya, taleefonkaagana message baa kuusoo dhici doona email ah oo ah in aad isdiiwaangelisay, laguna la soo xidhiidhi doono. Marka waxba ha isku dhibin. Dadku badanaa waxay sameeyaan, dad kale oo safaaradda ka shaqeeya garanayaan bay u dirayaan macluumaadkoodii, baasaboorkoodii, waxay hayeen. Taasi marka isdiiwaangelin maaha, waxaa isdiiwaangelin ah inaad websiteka iska diiwaangelisid. Waan ogahay dad badan baa gruubo isugu xidhxidhan, marka dadkaana waxaan ka codsanayaa inay iscaawiyaan oo ay websiteka qof qof isaga diiwaangeliyaan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad fahamteen fariintayda. Wixii isdiiwaangelinta markay dhammaatana ama aan ogaano waqtigay doontaba ha noqotee inay tiro ku filan ay isdiiwaangelisay, markaa annaga idinla soo xidhiidhana, waynu iska warqaadanaynaa. Qof kastana waxaanu kala soo xidhiidhi doonaa taleefanka uu isku diiwaangeliyay. Taleefanka ha iska khaldin, taleefanka adigu aad haysatid iska diiwaangeli. Hadduu doono taleefan WhatsApp ah oo Soomaaliya ama meel kale ha noqdo, isaga ayaa lagaala soo xidhiidhayaa.